وعن او ناكسن داواديال وان مركلا اي موقال عصب واد كداوان ايسان ورباهين تحديقات تيوب دولة دا فيدرال كصوماليا بهدلك مدحوين حسن شغ محمود او كلاكل مي مدحوينها كينيا ويليام روتو او ديبي فرين كسابسن ان صوماليا او عابيو توي بايدن او او شاقي ان صوماليا الشباب اي قبصان دوانان هدي عيدامد اتمس لغا سارو دولة دا صوماليا اي سلا يابلي ارنتاسي او جاجوابتي ولين او موقتا ان شعبك اي كلي حينيسو إن فشل أولا كل مي مدحوينها الصومالية أو دير جير كدقي مقالة نيروبي إسلامر كان أريما بضان أو الصومالية دانيه داع كشقين إي لكن هذا الكي أو شاقي ويليام روتو أدونك أولان أو قلقلي تاسيوه إن صومالية على الشواب أي أقبسان كران سيدي أفغانستان أي أقبسادين كوحي هالكاسي كدقا لمي إي طالبان هذا با جوابت أي بحس الدولة دا الصومالية محيطاي مقال كان أيام كوغسو قدبين إياه دي أي تايمر كي أقوه رئيسي oo muqaalkanad ka daawanayso warbaahinta xidiga tube nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada halkan aynu kuleenahay waa talaado taariikhdu ay ku asteysan tahay 28ka bisha May 2024 waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu koor marnay dawladda Soomaaliya ayaa jawaab la yaab leh ka soo saartay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Kenya William Ruto oo isagoo garab taagan madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ka hadlay arrimaha Soomaaliya iyo in al shabaab ay qabsan karaan guud ahaan ba Soomaaliya haddii ciidamada howlgalka midowga Afrika ATMIS guud ahaan ba Soomaaliya ay ka baxaan dhowr kun oo askari oo dawladda Kenya ka socda ayaana kamid ah dadka halkaasii u jooga nabad ilaalinta ee howlgalka ATMIS qaybta ka ah wasiirada dawladda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa qoraal kooban uu ugu jawaabayay madaxweyne Ruto soo dhigay bogiisa Twitter-ka isagoo sheegay in marxaladan Soomaaliya iyo tan ka jirtay dalka Afghanistan inay kala duwan yihiin oo ay shaqo isku lahayn isla markaana madaxweyne William Ruto arintaasii uu ku qaldanaa Cali Balcad ayaa qoraalkiisa ku baahiyay bartiisa gaarka ee Twitter-ka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaysan qatar gelin doonin amniga guud ee Soomaaliya iyo shabaab inay qabsadaan Soomaaliyana aysan iimaan doonin hadii ciidamada ajaanibta oo Kenyaanku ay qayb ka yihiin Soomaaliya ay isaga baxaan kooxaha gixisada ee Soomaaliya aad ayay uga duwan yihiin kuwa Afghanistan bixitaanka ciidamada ATMIS ma horseedi doono xaalad la mid ah tii Afghanistan waxaan ku dadaali doonaa inuu guuleysto dadaalka iyo xasiloonida ay xaqiijinayso Soomaaliya ayuu hadalkiisa ku sii daray hadaba waxa muuqata intaas kadib in barta X-ka Twitter-ka X-Twitter ay inta badan siyaasiyiintu ugu soo jawaabeen Cali Balcad oo la tilmaamay amniga madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo gudoonka baarlamaankaba in halis uu gali doono haddii ay isaga baxaan ciidamada ajaanibta ah Soomaaliya Al-Shabaabna ay sugayaan maalinka ay baxayaan ciidankaas oo kaliya inta ka sokaysana aysan wax talaabo ah qaadi doonin hadaba daawadayaal ciidamo badan oo ka socda wadamada dariska iyo kuwa badan oo Afrikada dhexe ah ayaa waxay ku sugan yihiin Soomaaliya Djibouti Kenya Sierra Leone, Ethiopia, iyo waliba Burundi, Uganda ayaa qayb ka ah. Wadamadan ayaa ciidamadooda askari kasta waxa uu helaa lacag ka badan $1,500 celcelis ahaan, isla markaana askartan ayaa xitaa marka ay dhintaan magdhow waxaa la siiyaa reerahooda, marka ay dhaawacmaanna waa la baaniyaa oo isbitaallo fiican ayaa la geeyaa oo dalalkooda ku yaala, dhammaan midowga Afrika iyo qaramada midoobay ayaa iska kaashada bixinta dhaqaalahaasi. Dadka qaar ayaa u arka in Soomaaliya mashruuc ay tahay oo ciidamadan aysan bixi doonin weligood ilaa danaha ay leeyihiin dalalkooda ay ka gaaraan gudaha Soomaaliya. Kenyase, xiriir xoogan ayaa xilligan kala dhexeeya Soomaaliya waxayna ku doodaysaa dawladda Kenya in amniga Soomaaliya amnigeeda uu yahay Soomaaliya haddii shabaab ay qabsadaanna Kenya nabad aan lagu joogi doonin sidaa daraaddeed ay kumanaan kun oo askari ugu deeqday in naftooda ay ku biimeeyaan dib u soo celinta nabadda Soomaaliya. Ciidamada Kenyaanka daawadayaal waxay joogaan Kismaayo, qaybo kamid ah Jubbooyinka iyo Gedo, waxaana daawadayaal ciidamadaasi ay ku sugan yihiin dhowr sano gudaha Soomaaliya, iyadoo ciidamadan maalinba maalinta ka dambeysa ay qorsheynayaan inay gulufyo ku qaadaan ururka Al-Shabaab si looga adkaado Al-Shabaab. Kenya ayay dhowr jeer weerar ka geysteen kooxaha argagixisada Al-Shabaab, weeraradaasi dhiig badan ayaa ku daatay. Dawladda Kenya waxay abuurtay ciidamo aad u tiro badan oo Al-Shabaab raqraqooda la socda ka hortaga. Wasiirka Gaashaandhigga Kenya dhowr jeer ayuu shacabka ugu baaqay qofkii la ogaado in Al-Shabaab garab uu siinayo in ciqaab adag la marsiin doono oo dawladda Kenya si dhab ah ula dagaalamayso ururka Al-Shabaab. Inta badan shabaab waxay dhibaato ku hayaan
gobolada ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya sida Garissa wajeer iyo Mandera oo qaraxyo ay ka geystaan iyo weeraro dabagal ah mararka qaar sida oo ay tahayna qatarta Kenya ay u aragto in Soomaali ay ka imaaneys ayaa loo arkaa mid aad ii aad u weyn inta uusan bixin madaxweynaha Mareykanka oo uusan Joe Biden safarkii rasmiga ahaa ee booqashadii rasmiga ahayd uusan ugu tagin madaxweynaha Soomaaliya diyaarad gaar ah ayuu soo qaatay Nairobi oo kasoo dagay warqado codsi ah oo ku wajahan dawladda Mareykanka oo Biden in gacanta loo geliyo ugu talagalay ayuu u keenay madaxweynaha wuxuu kala dardaarmay in dawladda Soomaaliya ay u baahan tahay taageero military oo xaal leh si ammaankeeda ugu filnaato Ruto inuu warqadaas gaarsiiyo waa la sheegayaa Biden laakiin hadalka uu sheegay dad badan way garwaaqsadeen oo waxay yiraahdeen Xasan Sheekh Maxamuud ciidan ma dhisin farmaajo ayaa ka ciidan dhisid fiicnaa oo ciidan moraal lehayay Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii dhisnaa ayuu burburiyay saraakiisha ayaa si macna dara ah loogu laayay furmaha dagaalka iyaga iyo ciidankooda inkastoo geeridu ay xaq tahay oo qof walba waqtigiisa uu geeriyoonayo haddana wax kasta sabab ayaa jirta oo in la isweydiiyo ay meesha ku jirto marka waxa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ciidan dhisan oo uu gacanta ku wada hayo ma jirto tirada ciidanka rasmiga ah ma hayo sidee macquul ku noqonaysaa in ciidamada ATMIS la saaro soo dalka ma geli karo xitaa Al-Shabaab haddii gacantooda uu ka badbaado xaalado qalalaase ah oo ku saabsan in beelaha iska hor yimaadaan dagaal beeleedyo ay qarxaan kuwaasi oo haddaba si tartiib tartiib gobollada dalka uga socda haddaba daawadayaal Cali Balcad hadalkiisa ayaa dadka qaar ay ku qiimeynayaan in ay u muuqato nin daad qaaday xunba cuskay oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay shacabka ka marin habaaminayso fashilka madaxweynaha Soomaaliya uu kala soo kulmay madaxweynaha wadanka Kenya sidoo kale safarkaas uu ku tagay madaxweynaha Soomaaliya dalka Kenya inta uusan aadin dabcan 20kii bishan iyo wixii ka dambeeyay ayuu ku aadanaa inta uusan aadin Mareykanka William Ruto waxyaabaha shakiga abuuray waxa ka mid ah inuu ka tanaasulay madaxweynaha Soomaaliya kursigii ay u ordaysay Fawziya Haaji Aadan isla markaana madaxweynaha Soomaaliya uu ku beddeshay arrimo kale oo siyaasadeed sida arrimaha Jubaland iyo waxyaabo kale ayaa la sheegayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaradiisii ugu badnaa wuxuu ku tagay wadanka Kenya intii uu xilka hayay madaxweynaha Soomaaliya ayaana isku dayaya inuu laba jibaaro dadaalladiisa ku saabsan in gabi ahaanba xaaladda uu ka dhigo mid ka duwan sida dadka ay moodayaan oo uu ku kalsoon yahay dowladda Kenya Kenya iyo Soomaaliyana ay wax wada qabsan karaan iyadoo xilligan aad u xun yahay xiriirkii ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya kaasi oo saameyn xoogan lahaa isla markaana la isku hayo heshiiskii 1 Janaayo 2024ka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu la galay Abiy Axmed kaasi oo dhigaya in dhul badeed la siiyo dowladda Itoobiya Soomaali badanna aad ay uga caroodeen haddaba sidee u aragtaa jawaabta ay bixisay dowladda Soomaaliya qaybta commentiga fikirkaaga Saliimka ayaad inoogu reebi kartaa waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan mahadsanid.